habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caawiya caalamka waa Cusmaan Cabdi Xasan qodobada wararkeena caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin waa cusub madaxweynaha cusub ee Tanzania oo muujisay isbedel lagu sameeyay jawaabta dalka ee COVID-19 iyo xanibaad laga qaado warbaahinta warbixin dheeraad ah iyo falanqayn ayaynu idinkaga haynaa wararkeena kalena caawa waxa kamid ah dadaalo diblomaasiyadeed oo dib loogu soo celinayo heshiiska nuclearka Iran ayaa Vienna ka socda Mareykankuna waxa uu sheegay inay waqti qaadanayso in horumar dhab ah la gaaro madaxa booliska Minneapolis ayaa ku martiqaatay furay saraakiishiisa maxkamadda dilka George Floyd haweeney wadda in dhalinyarada ay horkacdo siyaasadda ragga ku badan yihiin BBC-da ayaa la hadashay mid ka mid ah xildhibaanada haweenka ugu da'da yar Afrika kala soco BBC News Somali Television-ka raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka dagaal ay tobaneeyo ku dhinteen gobolka Darfur ee dalka Suudaan ayaan idin haynaa oo goordhow noo soo socda balse aynu ku bilaabano dalka Tanzania halkaasi oo madaxweynaha cusub ee dalkaasi ay qorsheynayso in dib u habeyn ay ku samayso sida dalka uu la tacaalayo aafada viruska corona Saamiya Saalixu Xasan ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku dhisayso guddi gaar ah oo khubaro ah oo dawladda kala taliya sidii wax looga qaban lahaa viruska haddaba si aan faahfaahin dheeraad ah uga ogaano qodobada ay soo bandhigtay iyo waxa ay ka dhigan yihiin waxa qaybta wararka ee BBC-da hadda toos u fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi Mawlid maxay yihiin qodobadaasi waa mahadsan tahay Saamiya Saalixu Xasan hadalkan waxa ay jeedisay maanta mar ay ka qayb galeysay xaflad lagu dhaarinayay xubnaha golaha wasiirada ee cusub isbedel weyn ay runtii u muuqanaysaa arrintan qodobka ugu weyn markaynu ka hadalno waa arrinta COVID-19 oo dunida oo dhan si weyn u saameeyay isla markaasna waddanka Tanzania dad badan ay u dhinteen oo xilli madaxweynihii waddankaasina uu ku jiro sidaad xustay waxay sheegtay in la dhisi doono guddi gaar ah oo dawladda ka tala bixiya sidii cudurkan loola dagaalami lahaa qodobka ugu horta waa kaasi iyadoo hadlaysana waxay tiri ma noqon kartay tiri Tanzania jasiirad dunida go'doon ka ah bay tiri marka loo baahan yahay in adduunka ula dagaalamo COVID-19 hadalkaasi oo si weyn uga duwan siyaasaddii hore ee madaxweyne John Magufuli waxa kaloo ay carabaabtay inuu muuqanaysa hadalkeedii inuu yahay dadaal weyn oo dawladdu ay galayso in sidii arrintan wax looga qaban lahaa arrinta kale oo ay ka hadasho waxa ka mid ah dhinaca warbaahinta waxaana ay sheegtay in warbaahinta madaxa bannaan ee horey loo xiray la furi doono waxay sidoo kale ka hadashay oo isbedel weyn ah arrimaha dhinaca dibadda wasiirkeeda arrimaha dibadda Mula ayaa waxa ay amartay ama fartay inuu ka shaqeeyo sidii isbedel xagga xiriir caalami ah dunida loo yeelan lahaa hadal arrintaas ku saabsan waxa ay tiri quddiisa marka si fiican loo fiirshay Cusmaanow waxay tiri Tanzania ma noqon doonto wadana gooni masaay karay tiri marka xiriirna waxay tiri waa muhiim haddaba marka qodobadaas ay sheegtay maxay ka dhigan yihiin طبعا واسبدل وين والله صعنا سياسه فرفران إلى لتميد وحنا كده وانت مدحوني إذا كهرية مدحوني كهين كواحد أو أنت بدن عذر كان يو لدجالن ككوفيد 19 كيارمها دبدي ورباهين تبع مال هذا كاستعجب مركب واحد وقتها هذا إن وضك لا يقادرنيس وهسدي أي دريمس إن عذر كانوا يه عذر أن ديل سنكرين أين تهاي إن لجهرته مركب اسبدل وين أي ترى وقتها وضك جوديه سنة طبعا اسبدل كاسنا ولا دريم دونا سيدا وقتها warbaahinta iyo baraha bulshadana si weyn ayaa arrintan looga hadlayaa waddanka Tanzania ee gudihiisa Cusmaan wad maasan tahay Mawlid Xaaji Cabdi oo qaybta wararka fadhiyay ayuu hadda si toosna u fadhiya markana Suudaan ayaa xaalad degdeg ah kaga dhawaaqday gobolka galbeedka Darfur tan ayaa ka dambeysay rabshado dhiig ay ku daateen oo ay ku dhinteen 10 qof xiisadan colaadeed ayaa ku soo korodhay gobolka tan iyo markii ay ciidamada nabad ilaalinta qaramada midoobay ay ka baxeen bishii December ee la soo dhaafay xilligaasi oo howlgalkoodu soo afjarmay Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka waramaya kani waa dagaal dhiig ku daatay oo dhex maray qabaa'ilka magaalada Al-Junaynah caasimadda gobolka galbeedka Darfur muran yar oo suuqa ka bilowda ayaa keeni kara in qof uu u dhinto kaasina waxa uu sii sababi karaa aargoosi dhex mara qabaa'ilada kala duwan
waxaa xaaladda ka sii daraa sida fudud ee dadku ay u heli karaan qori nooc walba ah. dhacdadan ugu dambaysay waxaa dagaalku ka bilowday xaafadda koonfureed ee magaalada oo ku taala soodinta Chad, laakiin markiiba magaalada ayuu gabi ahaan ku faafay. isku dhacyo ayaa socday labadii maalmood ee u dambeeyay, tobaneeyo ayaana ku dhintay, qaar badanna way ku dhaawacmeen. dad goobjoog ayaa BBC-da u sheegay in dagaalku mar kale uu bilowday maanta kadib markii xaalku uu deganaa ilaa xalay. golaha ammaanka iyo difaaca ayaa kulan degdega yeeshay, waxaana hogaaminayay Generaal Cabdilfataax al-Burhaan. shirkooda oo socday muddo dhowr saacadood ayaa keenay in xaalad degdega lagu soo rogo gobolka, waxaana ay ku heshiiyeen ansixinta sharci u ogolaanaya ciidamada militariga in ay si sharci ah ku xalliyaan xadgudubyada dhinaca amniga. mas-uuliyiinta ayaa go'aansaday inay sii wadaan ololaha hubka dhigista qasabka ah, iyaga oo markaasi tallaabo ka qaadaya cid walba oo si sharci darro ah hub u sidata. الجمع القسري للسلاح ورد golahu waxa uu go'aansaday inuu sare u qaado heerka isku xirnaanta dhammaan hay'adaha amniga iyo in la xoojiyo lana howlgeliyo howlaha amniga iyo sirdoonka ka dhanka ah burburinta iyo qalalaasaha الأمني والاستخباري ضد الأنشطة الهدامة. laakiin su-aashu waxay tahay in tallaabooyinka dowladda ay soo afjari karaan amni darrada jirta iyo in kale. magaalada Al-Junaynah waxaa hore u soo maray dhacdooyin kuwan oo kale ah markii ay isdagaaleen qabaa'ilka carabta iyo Masalid bishii January. boqolaal ayaa ku dhintay, kumanaan kunna way ku barakaceen. dagaaladan qabaa'ilka ee soo noqnoqonaya dad badan oo reer Darfur ah ammaan darro ayay dareemayaan, waxaanay aad u rajaynayaan in xaaladdu ay isbedesho. wadahadalla ayaa ka bilaabmay Vienna kuwaasi oo dib loogu soo nooleynayo heshiiskii 2015 ee nuclearka Iran. wadamada ku lugta leh hadda oo Iran ku jirto waxa ay ku jiraan wadaxaajood adag si loo soo celiyo qorshaha wadajirka ah ee wadaxaajoodka. heshiiska waxa uu dhigayaa in cunaqabataynta saaran Iran in laga dhaafo iyadana ay soo celiso in nuclearkeeda ay xadido. madaxweyne Trump waxa uu Mareykanka ka saaray heshiiskaasi 2018 wuxuuna dib u soo celiyay cunaqabatayntii dhaqaale ee saarnayd Iran. Tehraanna waxa ay meesha ka saartay wadahadallo toos ah oo ay la gasho Mareykanka ilaa iyo cunaqabataynta laga qaadayo. ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Iran, Rob Malley oo ah rugcadda ka tirsanaa maamuladii Clinton iyo Obama ayaa hogaaminaya wafdiga Mareykanka. heshiiskii 2015 waxa wada galay Iran iyo 6 quwadood oo waaweyn: Ingiriiska, Shiinaha, Mareykanka, Jarmalka, Ruushka iyo Mareykanka. wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykankana waxa ay sheegtay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo adag. maalmihii ugu horreeyay ayuunbaa lagu jiraa, lamana dhayalsan karo baaxadda caqabadaha inagu soo food leh. kama rajaynayno horumar degdega inay wadahadalladani ka soo baxaan maadaama uu weli wadaxaajood ku socdo. waxaa laga yaabaa inay adkaadaan, laakiin waxaan aaminsanahay in wadahadallada aynu la yeelanayno waddamada aynu jaalka nahay iyaguna ay la yeelanayaan Iiraan inay yihiin tallaabooyin caafimaad qaba oo hore loo qaadayo. wariyaha BBC-da ee halkaasi ku sugan Bethany Bell ayaa warbixintan oo dheeraad ah noo soo dirtay. qofna ma filaytani inay tahay howl fudud. waxaan maqalay Mareykanka iyagoo leh arrintan waxay qaadan doontaa waqti dheer oo badan, mana filayaan inay horumar ka gaaraan wareegan koowaad ee wadahadallada ee Vienna ka dhacaya. waxaan aragnay Iiraaniyiinta iyagoo leh shakhsi ahaan ulama kulmayna Mareykanka, waxaana u sabab ah cunaqabataynta. Donald Trump kaliya kuma aanu soo rogin cunaqabatayntii heshiiska, laakiin sidoo kale waxa uu ku soo rogay cunaqabatayn dheeri ah. Iiraan si xun ayay u dhaawacan tahay xilligan, laakiin waxaa jira walaac badan oo ku saabsan tallaabooyinka Iiraan qaaday inay ku xoojiso shaqadeeda nukliyeerka mar kale. in ka badan 150 qof ayaa ku dhintay dhulgo iyo daad ku dhuftay dalka Indonesia iyo dalka kale ee East Timor. robab xooggan ayaa sababay burbur ballaaran oo ay ka mid yihiin in ay biyo-xireennada qarka goostaan, guryo badanna uu daadku qaado. ilaa iyo hadda ma cadda inta qof ee la la'yahay. Bushra Nuur ayaana ka warramaysa. waa xoogga biyaha rogmaya ee xeebta Indonesia, balse tuuladan waxay noqotay meel ay ku soo haraan dhiiqo iyo burbur. mas-uuliyiintu waxay sheegeen in halkan aan mar dambe aysan hoy noqon doonin. waxaan ku soo baraarugnay daad xoog leh oo durbaba guryihii qaaday. qashin ayaa dhammaan guryaha qariyey, laakiin waxaynu ku guulaysanay inaan gacan siino kuwii badbaaday. kooxaha gurmadka degdega waxay ku howlan yihiin samata bixinta dadka ku hoos xaniban burburka dhoobada. ilaa hadda ma garan karo inta qof ee maqan, waayo ma ogin xisaabta dadkii ku jiray guryaha markii daadadku ay qaadeen deegaanka.
waxaa laga yaabaa inay marti u joogtay qaarkoodna ayba deegaanka deriska ah ku maqnaayeen. arrinta degdega ah ayaa waxay tahay samata bixinta dadkii badbaaday, balse arrintaas waxaa ragaadiyey qadka wadooyinka oo go'an. aad ayaan uga murugaysanahay dhibanayaashii ku geeriyooday dhacdadan. waxaan sidoo kale dareensanahay murugada ay walaalahayga kala kulmeen saamaynta musiibada. dalka deriska la ah ee East Timor, daadadka ka dhashay biyaha waxay barxan yihiin albaabka madaxtooyada. halkan waxaa caadi ka ah dhulgo ah iyo daadadka, gaar ahaan xilliyada oomanaha. dhibaatada ka dhalatay musiibadanna waa mid aad u weyn. bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeena caawa. maxaabiis ka badan 1800 ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala Nigeria kadib markii rag hubaysan ay soo weerareen. kuwa weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay galeen xabsiga oo ku yaala magaalada Owerri ee koonfur bari dalkaasi iyagoo adeegsaday qarax oo ay ku burburiyeen qaybta maamulka. booliska ayaa ku eedeeyay kooxda gooni u goosadka ee la mamnuuca Biafra in ay fuliyeen weerarka, wayna beeniyeen iyagana in ay weerarka ku lug leeyihiin. Sacuudigana waxa ay sheegeen in ay kuwa la talaalay oo kaliya loo ogol yahay in ay Maka ku xajiyaan. waa goobta ugu weyn adduunka ee dad isugu yimaadaan. caadiyan waxa yimaada ku dhawaad 2 milyan. wasaaradda xajka iyo cumradana waxay sheegtay in xujayda looga baahan yahay inay qaateen midkood 2 talaal ama 1 talaal amaba ay ka soo bogsadeen covid. siyaasaddaasi waxay dhaqan galaysaa bilowga bisha Ramadaan ee nagu soo socota. xusuusna wararkii ugu dambeeyay ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com. waxay noo soo socdaa mustaqbalka sidee buu farshaxanku noqon doonaa. waxaynu idiin haynaa farshaxankaasi goordhow. caawa iyo caalamka ayaad weli daawanaysaan. anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya. aan idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn.
waa cusub madaxweynaha cusub ee Tanzania oo muujisay isbeddel lagu sameeyay jawaabta dalka ee COVID-19 iyo xanibaadda laga qaadayo warbaahinta. dadaallada diblomaasiyadeed oo dib loogu soo celinayo heshiiska nukleerka Iran ayaa Vienna ka socda. Mareykankuna waxay sheegeen in ay waqti qaadanayso horumar dhab ah. taliyaha booliska Minneapolis ayaa u sheegay maxkamadda qaadaysa dacwadda Derek Chauvin oo ahaa sarkaal hore oo booliska oo loo haysto dilka George Floyd in uu jabiyay xeerka iyo habraaca shaqo ee booliska markii bishii May sanadkii hore uu soo xirayay Floyd. Derek Chauvin isaga uu diiday in uu dambiyada loo haysto galay. Waa kan bidhaan oo soo jeediyay. waxaa lagu jiraa usbuucii labaad ee ay socotay maxkamadda kiis aad u muhiim ah kaasi oo dib u horreeyay taariikhda cunsuriyadda Mareykanka ee aan xal loo helin. Derek Chauvin waa askarigii booliska ahaa ee ugu dambeeyay ee loo haysto inuu dilay qof madow. waa arrin caalamka oo dhan ruxday. You swear or affirm under penalty of perjury that the testimony about to give will be the truth and nothing but the truth. I do, sir. waa naadir in taliya booliis uu mid ka mid ah askartiisa kiis ku caddeeyo laakiinse taliyahani lamuu gaban badheedhihiisa markuu ka hadlayay falka uu sameeyey Derek Chauvin. Once Mr. Floyd had stopped resisting, markii uu Floyd joojiyay iska caabinta isla markaana uu dareemay xanuun he was markaas ayay ahayd in uu joojiyo. that should have stopped. Gariiqaanada Derek Chauvin difaacaya ayaa iyagu sheegay in Floyd uu u dhintay mukhaadaraad iyo cudurro uu hore u qabay ee aan u dhiman beelan 9 mirir ee qoorta lagaga hayay lowga. laakiin difaacoodaasi ayaa liicay kadib markii dhakhtarkii gargaarka degdega ah uu sheegay inay u badan tahay in Floyd u dhintay wadnaha oo istaagay oo ay sabab u tahay oxygen yaraan. anigoo ku saraynaya taariikhda aan heli karay waxaan u malaynayaa in hypoxia ay tahay waxa ugu macquulsan. marka hypoxia oo lagu sharaxayo sababta uu wadnuhu u istaagay macnaheedu waa in oksijiinku uu ku yaraaday. sax. maxkamaddani waxay ku bilaabantay caadifad iyo caddaymo oohin ah oo ay sheegayeen markhaatiyaashii taagnaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosha Floyd. iminkase waxay isu rogtay in khubaradu ay ka doodaan sida uu u dhintay. hoggaanka qaaradda Afrika waxaa aad ugu badan rag da ah. warbixin dhawaan ka soo baxday macadka caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo kaalmada doorashooyinka ayaa lagu ogaaday in haweenku ay ka yihiin 24% oo kaliya 12,000 ama waxa ka badan xildhibaanada qaaradda. laakiin Emma Tovolis oo ah reer Namibia ayaa wado dadaal ay dhalinyarada ay ku soo darayso siyaasadda. sidoo kale waa mid ka mid ah haweenka ugu da'da yar ee baarlamaanka ku jira. BBC-da ayaa la hadashay isbeddelka xaaladaasi. maxamed xaraare ayaa ka waramaya. caways ayay isaga jirtaa si lamida qof kasta oo da'deeda ah oo 20 jir ah. laakiin Emma Theophilus way ka duwan tahay dadka badan ee la da'da ah. waa 24 jir waxayna durbaba wasiir ku-xigeen iyo xildhibaan ka tahay dalka Namibia, taasoo ka dhigtay hawsheeda inay dhalinyarada dhacsiiso inay fahmaan sida baarlamaanku u shaqeeyo. ma ogeyn sida la ii qaabili doono. waxaa jiray dareenno badan oo isku dhafan, shaki badan oo dad badan ka yimid, kalsooni badan oo kuwa kale ka timid. waxay ahayd waxyaabo isku dhafan, laakiin waxaan qalbigayga geliyey in fursaddani ay tahay bilowga kuwa kale oo badan. iyadoo aad u da'yarayay u soo halgantay in sharciga xuquuqda carruurta ee Namibia la meel mariyo. waxaan leenahay sharci u baahan in baarlamaanku uu ansixiyo, kaasoo qaatay in ka badan 15 sano in dhab ahaantii la keeno baarlamaanka si loo meel mariyo. weli waxaa jira halgan dheeraad ah oo ay doonaysa inay ku guulaysato. dadku waxyaabahay su'aalaha ka keenaan keliya kuma eka adeega bulshada iyo ka shaqayntayda dowladda, laakiin khibradayda guud ee nolosha ayay su'aala ka keenaan. marka ay noqoto jinsigayga iyo eexda jinsiga, laga yaaba inay dadku igaga eexdaan jinsigayga haddii ay noqoto baarlamaanka dhexdiisa, xafiisyada kale iyo ama baraha bulshadaba. haddii aan idinla hadla ka dumar ahaan iyo xubin ka tirsan baarlamaanka, waxaan idinka codsanayaa inaad ka laabataan, maxaa yeelay ma aqbalayno hadalkiina. waxay dhiirigelin u tahay dadka kale. waxaa jiray xamaasad midnimo iyo fahamka ah in aan gelayno casri cusub. waxaan aad ula cajabnay sida ay kor ugu kacday heerka cabsi la'aan iyo in ay hormuud ka noqotay una doodo arrimaha dhabta ah ee quseeya gabdhaha yaryar.
dhallinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku hoggaamiyaan diyaarna waxay u yihiin inay miiska tagaan waxaan u malaynayaa in ay taasina siin doonto xitaa kuraasi dheeri ah dhallinyarada da'doodu ka yar tahay 35 waa qaybta ugu badan ee dadweynaha sidaas darteed haddii aanay ku jirin waxay halis ku tahay hay-ad kasta waa inaad ku dartaa dhallinyarada jagooyinka hoggaaminta dabcan waxa aad ku jirtay baarlamaanka dhallinyarada waxa aan kaa dhigi lahaa wasiir haddii booskaasi bannaan yahay hadda waad u qalantaa keliya waxa aad u sheegi kartaa qofka awooddiisa marka aad howl u dhiibtid dalka namibiya waxa uu sameeyey horumar ballaaran ku dhowaad kala bar baarlamaanku waa dumar ra'iisul wasaaruhu waa haween laakiin weli waxaa laga dhursugayaa in hoggaanka ugu sarreeya dalka ay haween ku qabtaan waxaan matalayaa isbeddelka ka soo baxaya afrika markana wararka ciyaaraha ee caawa ciyaaraha caawa dhacaya ee Champions League Liverpool iyo Real Madrid ayaa kulmaya wax uu maamulka kala ballan qaaday in adigiisa aysan ujeedkoodu ahayn argudasho la xiriirta guuldaradii saddexdii halka ahayd ciyaaraha kale ee caawa dhacayana waa Borussia Dortmund oo markii ugu dambeysay tartanka ku guuleysatay 1997 waxayna caawa gurigooda ugu tagi doonaan naadiga horyaalka Ingiriiska ee Manchester City xalay horyaalka Ingiriiskana ciyaarihii dhacay West Ham ayaa gashay booska afraad kadib markii ay 3-2 kaga badisay Wolves halka ay naadiga booska 8aad ku jira ee Everton ay ahayd ciyaartii afraad ee aysan guuleysan kadib markii ay barbaro hal yaala gurigooda kula galeen Crystal Palace oo liiska horyaalka kaga jirta booska 12aad farshaxanada caadiga ah sida kuwa rinjiga ama qadka laga sameeyo waa kuwa qiimo leh maxaa yeelay waa hal nooc laakiin farshaxanka casriga ayaa si aan dhamaad lahayn loo badin karaa hal farshaxan oo digital ayaa lagu iibiyey malaayiin dollar qofka ku guuleystay ayaana heli doonin sawirka ama xitaa isaga oo daabacan balse waxa uu helayaa astaan u taagan farshaxankaasi oo la yiraahdo NFT haddaba waa maxay NFT miyay joojin kartaa inaan farshaxanka la koobiyeen aadan saalimin ayaa ka waramaya gudaha istuudiyaha dhabta ah ee Jonatoniye waxa uu samaynayaa howl farshaxan cusub waa tijaabo kooban oo istuudiyaha dhexdiisa aad arkaysa farshaxan khiyaali ah oo samaysmaya laakiin farshaxanka laftiisu ma aha mid jira sidaa daraaddeed waa nooc ka duwan siyaabaha loo sameeyo farshaxanka marka uu dhab yahay arrintani waa mid gebi ahaanba khiyaali ah Jonatoniye waxa uu caan ku yahay sawirkiisa casriga laakiin waxa uu xaraashay mid ka mid ah hal abuurkiisa digitalka ah ee internetka kaasoo lagu yeero NFT astaan aan la bedeli karin qayb ka mid ah hab cusub oo lagu iibiyey farshaxanka digitalka dhabtii waa hindise aad u sarreeyo waxaa laga hadlayaa farshaxan aan jirin oo aan la taaban karin oo haddana lagu kala iibsanaya lacag aan jirin oo aan dunida caadiga ah lagu soo bandhigi karin marka waxay u muuqataa fikrad aad u qurux badan oo aanse la taaban karin waase hindise cusub oo kuu suurtagelinaya in arrimo aanan macquul ka ahayn dunida caadiga ah ay macquul noqdaan marka waa maxay NFT waa astaan gaar ah oo digital ah oo la socoto shahaado digital ah oo lahaansho ah dhowaan kollejka farshaxanka digitalka ee Pebble ee loo yaqaano First 5000 Days ayaa lagu iibiyey 69 milyan oo dollar oo lacagta digitalka ah markii aad iibsanaysid farshaxanka NFT lahaanshaha waxaa lagugu qorayaa buugga tooska ah ee online-ka laga arki karo ee kaydka internetka taas macnaheedu ma aha in nuqulo kale aanay jirin dhabtii waxaan u malaynayaa inaan bilowga joogno oo aynu weli arkin kartida farshaxanka casriga waan arki doonaa sida horumarku u socdo waad og tahay marka qaababka farshaxnimada ee cusub ay soo baxaan mar walba wakhti dheer ayay kugu qaadanaysaa inaad hirgeliso ama ay hirgalaan farshaxanada NFT ayaa dhigay bandhigyo adduunka sanadkan markii ugu horeysana Mareykanka waxaa laga furay magaalada New York laakiin online-ka ama derbiga dad badan oo dunida farshaxanka ah aad ulama dhacsana ilaa iyo hadda shaqada aysan farshaxaniintu samayn waxaan isleeyahay waa samaynta midda asalka ah waana waxa gooniga ah ee aan raadinayo
that otherness. si xiise leh ayay dadku u daawanayaan waxyaabo xiise leh oo halkan ka dhacaya oo runtii laga yaabo inay noqdaan hab cusub oo farshaxanka loo sameeyo mustaqbalka qiimaha iyo qayaha farshaxanka ilaa iminka la sameeyo waxaa laga yaabaa inaan ka badbadinayo maadaama aan aniguba ka mid ahay dadka farshaxanka samaynaya waxaase ii muuqata in farshaxanku uu meel xiise leh ku socdo guud ahaan farshaxankuba waa wax macno ahaan ay dadku aaminaan oo waxaa la siistaa qiimo ka badan wadarta qaybihiisa kala duwan sida nooca ama qalabka laga sameeyey marka dhanka laga eego haddaba noocan cusubi waa mid kuwii hore baac dheer mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC News Somali halkaas oo ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah ee wararka ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa iyo caalamka waadna ku mahadsantihiin daawashadiina inta aan habeen dambe kulmi doono aniga iyo dhammaan intii barnaamijka ka shaqaysay waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo waadna ku mahadsantihiin daawashadiina